madasha wacyigelinta bulshada ee ka qaybgalka arrimaha siyaasadda haweenka Puntland ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Madashan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay ururka dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan. Shirarka noocan ah oo ay haweenka Puntland ku doonayaan ka qaybgalka siyaasadda Puntland ayaa ah kuwo isu soo tarayay bilihii ugu dambeeyay, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay nabadoono ururada dhalinyarada qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Munaasabadan ayaa guud ahaan waxaa looga hadlayay sidii loo heli lahaa kuraas siyaasadeed iyo mid bulsho oo loo dhan yahay. Kulankan muhiimaddiisa ayaa waxaa si faahfaahsan uga hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Nugaal ee Mudan, Maxamed Muuse Maxamuud. Kulankan haddaan ka hadlayo ahmiyaddiisa, wuxuu noqon doonaa kulamo sii socon iyo joogta ah, waana kulamo ka wada shaqeyn doonaan xafiiskayga Mudan iyo wasaaradda haweenka. Wuxuuna xoogga saaraya oo looga hadlayo waxa weeyaan sidii loo heli lahaa kuraas siyaasadeed iyo mid bulsho oo rag iyo dumarka u wada dhan yihiin, oo dadku siyaasadda uga wada qaybgeli lahaayeen. Mowduuca koowaad xoogga la saari doono middaas ahmiyadda taa loo saarayana keliya maaha, dadki intaba waxay ka fikiraan marka kuraasta la yiraahdo baarlamaanku maskaxdeeda ku soo dhacaysa, laakiin taa ka hadlana waxa weeyaan nolosha bini'aadamka. Haddee noqon lahayd ganacsi iyo dhaqaale la sameynayo, haddee noqon lahayd kuraasta dowladaha hoose weli muhiim u yihiin dalka, kuraasta la xiriira agaasimiyaasha iyo shaqaalaha dowladda, wasiirada iyo baarlamaanka kulligoodba in loo helo kuraas loo wada dhan yahay, oo maadaama hablo badan waxay bartaan fursadda in la siiyo. Ahmiyadda weyn kulanka middaas weeye maanta iskugu imaaneen. Nabadoon Khaliifa Cali oo ka mid ah ismada Puntland ayaa si qoto dheer uga hadlay kulankan. Dhanka kale, Nabadoonka ayaa wuxuu ku baaqay in si wadajira loo shaqeeyo lana siiyo xuquuqda ay leeyihiin haweenka Puntland. muhiimaddu waxa weeye roolka ay ku yeelan karaan dumarku bulshada dhexdeeda waa mid baaris ah. Roolka ay ku leeyihiin mid qarsoon ma, waxa weeye waxaa la isla qiray inay aad iyo aad maaragtay ragga uga firfircoon yihiin dhul badan marka la eego xadaanada iyo ka warqabka arrimaha bulshada sida waxbarashada, maxaan ku dhahaa arrimaha qoyska iyo hoose, maxaan ku idhaahdaa xagga meelaha ilaha dhaqaale, waxaasoo dhan inay ragga kaga fiican yihiin layskuma hayo. Arrintaasi marka innagoo aan si kale u fasirin oo la buunbuunin oo siyaalo kale loo fahmin oo ragga iyo dumarka la isku dhufan oo qolo walbiba ayaan dhufayskeeda gelin, waxaa la rabaa innagoo wada jira inaynu ka wada shaqayno inay wixii ay xuquuq u leeyihiin ama xaq u leeyihiin gabdhuhu ay helaan. Guddoomiyaha dalada Buunsa Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran ayaa ku baaqay qofka siyaasadda loo idmanayo inuu yahay qof lagu dooranayo waxqabadkiisa iyo kartida shaqada loo idmaday. Kaliya inaan wax ku doorano qofku inuu khudbad fiican akhriyo ama reer lagula safto ama waxtar iyo ballanqaad uu suubiyo, waxa ugu doortaa qofka shaqsiyadiisa iyo waxa laga rajaynayo inuu iyo waxqabadkiisa iyo kartidiisa. Dhanka kale, bulshada ka qayb galaysay barnaamijkan oo la hadlay Star TV ayaa u hadlay siyaabo kala duwan. Programkan waa program ballaadhan oo ay dowladda iyo shicibka iyo dhalinyarada Puntland ay isu taageen inuu guuleystaan. Markii la dareemay in nisbadii dumarku ay ku lahaayeen maamulka dalka ay aad u hooseyso, marka waa waxay noqotay gacmo isqabshi ay mujtamaca Puntland sameeyeen siday arrintaa kor ugu qaadaan. جامعة سمح حمود ستار تي في جرو.